guys kaasna ma aragtay waxa ays aan luugii sumaxday markii jalee umuqa aragaga muqa aragaga waxa marhabayo unug yada maanka unug yada maanka marka ariga ariga ila halka baad guys ka hadiyad muusigadana xamaad alasal xamaad aku tum ay saag inta bad xamaad aku tum ma iyo wato man wi jiraan kuwa kale musicianada kale kitan itiyo raxmaad aku tum ah waa taay markana markaan jalay amuq aragada iyo khalid yar jalle amuqa aragaga muqa aragaga wa xamar habay unug yada maanka unug yada maanka markin jalle amuqa aragaga muqa aragaga wa xamar habay unug yada maanka unug yada maanka وروح ولا ملح صدم ولو كسيه ملقي يد القادنا وادمو دانتاي وادمو دانتاي ملي هويدل وادمو دانتاي ملي هويدل وروح ولا ملح صدم ولو كسيه ملقي يد القادنا وادمو دانتاي ملي هويدل وادمو دانتاي ملي هويدل ada mulki qudo manka harsaday midigtaada way waxaan maanta maanta istee macaan maahan ihaari heer joog ada mulki qudo manka harsaday midigtaada way waxaan maanta istee maahan arirtiida joog midan maqsuudu markay la joogto markay aan la joogo muhiba u qodo adiga wey maqsuudu soo adiga wey midan maqsuudu markay la joogo markay aan la joogto muhiba u qodo adiga wey maqsuudu soo adiga wey sab sharaf liyo karti misaman miday u dhantay mahuro waadi miday u dhantay mahuro waadi mahuro waadi miday u dhantay sab sharaf liyo aqli misaman miday u dhantay mahuro waadi miday u dhantay miday u dhantay mahuro waadi ada mulki qudo manka harsaday midigtaada way waxaan maanta maanta haystee macaan maahan ihaariir joog ada mulki qudo manka harsaday midigtaada way waxaan maanta haystee macaan ihaariir joog